سگالی لباتکی بیشی سدحاد لبکونی تدبادی ایاسی توسا و لوریگن گران که مقدشا ایدام دی ایتو بیان که وقتی گاسی لدگال لمیهی. محکم ده اسلام که حل گاسی تلد او های قیبه کمی ده سومالیا. و ده هده لغاتی سنده بدن اید دولد ده نمیستر تایسی او گو بحل هاین. ایدام ده آمیسون وینکو گولیسته دولد ده سومالیا. کوی تومن سنه کدیب. waxa soo raagashay in gudaha garoonka ay galaan kumanaan shacab oo ku faraxsan ka bixitaanka ciidamada Amisom taasoo wax badan ka bedeshay dareenka shacabka Soomaaliyeed meeshan waxa ay ugu dambeys 2006kii ayay intaan ka qurux badan wax badan nooyeen ciidamada Ugandaiska ee ugu faraxsan marka maqlay Facebook kaarkii xaafadeed ilaa halkan lugaan kaga imaadaan waxaan ka imaaday degmada Daniel Garan ee xaafada Gubta gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir Xasan Aadan Haaji Yabarowish ayaa ka mid ahaa dadkii aad u soo dhaweeyay ka bixitaanka ciidamada Amisom ee ka baxeen tuulada ciyaaraha dalka taasoo qayb ka mid ahayd garoomada ugu quruxda badan qaarada Afrika ummada Soomaalida meel bay joogto gaar ahaan dhalinyarada bahda sportiga farxad waa in garoonkii amba tuulada sportiga ee stadium Muqdisho ee gacanta sportiga ku soo laabatay waxaan mahadcelinaynaa amba mahadle Allah subhan qadir ah ee intaas kadibna waxaan mahadle dawladda Soomaaliyeed oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dhamaanba ee ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada dhalinyarada sportiga oo dadaal weyn u galeen iyo maamulka gobolka Banaadir ba ku xigeenka wakiilka gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Manduuro ayaa ku dhawaaqay inay wareejiyeen Honorable Minister waxaan idinku wareejinay Manta Stadium Dawladda Soomaaliya waxay u xil saartay amaanka garoonka ciidamada booliska Soomaaliyeed Wasiirka Gaashaandhigga ee Dawladda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa labadaba si wada jira u soo dhaweeyay waxa farxadnu ah iyo reyn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno stadium Muqdisho in maanta aad aragtaan geedihii la goynayo carruurtii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray geedaha furan intii maxaan waa waxaan hooy laga hadlay waxaan mahadcelinaynaa ciidamada Amisom iyo African Union garoonka wuxuu ka mid ahaa garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika wuxuuna qaadayay ku dhawaad ama in ka badan 30,000 oo qof haddaba waxaan rajaynayaa in garoonka dib loo soo dayactiro isla markaana looga faa'iideeyo horumarka ciyaaraha dalka ka socda dhammaanteenu sidaan la soconno ee waqtiga digitalka ah ee caalamka aan maanta marayno ciyaaraha qiimaha ay ku leeyihiin dalka waan la soconaa ee waxaan rajaynaynaa dhalinta yar wiilasha iyo gabdhaha inay ka faa'iideysan doonaan garoonkan insha Allah ta'ala Zakariya Mahmud Timade Universal TV Muqdisho